kulanti wanaagsan dhageystayaasha nagala socda idaacadda waddanka ku soo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo soomaaliya qodobada aan idinku wahayna idaacadda waxaa ugu dooroon soomaaliya oo jeebka ku ridatay kenya iyo kenya oo xaalkii ku xumaaday waa arrin la yaab leh oo idinku wahayna idaacadda sidoo kale waxaa idaacadda idinku wahayna waxa jabuuti lagu qorsheynayo iyo dowladda soomaaliya oo ka laabatay heshiisyo ay la gashay shan shirkadood oo caalami ah sidoo kale sargaal ka tirsanaa argagixisada oo isku soo dhiibay dowladda soomaaliya ilhaan cumar oo dhaleecaynka la kulantay taageero ay u muujisay shirkadda hormuud maxay tahay sababta sacuudiga iyo imaaraadka ay uga hadli la'yihiin dhibaatada kashmiir boggii facebook ee benjamin netanyahu madaxweynaha yuhuudda oo la xiray carab nacayb dartiis iyo gabar uu dhalay boqorka salmaan ee hogaamiya sacuudi carabiya oo xabsi lagu xukumay iyo dembiga lagu helay oo la shaaciyey ku soo dhawaada qodobadaas oo fidsan dowladda kenya uu hogaamiyo kenyatta siyaasaddii ku aadaneed inuu la wareega dhulka soomaaliya iyo khayraadkiisa isagoo istusay in wakhtiga adag ay ku jirta soomaaliya looga faa'iidaysto sidii badda qaniga iyo saliidda oo oyalka badan ku jira taasoo lagu qiyaasay in ay kor u dhaafayso $300 million oo dollar oo ula wareegi lahaa kenyatta wuxuu arrintaasi u xilsaaray guddi sare oo ka tirsan dowladdiisa guddigaas oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka kenya william ruto wasiirada arrimaha dibadda monica chuma xogayaha arrimaha dibadda ambassador kamuwo dhanka soomaaliya oo waxaa hogaamiyaal u ahaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo prime ministerkiisa xasan cali kheyre ambassador axmed ciise cawad waxa ay howlgeliyeen ambassador abuukar baale iyo ambassador cali fiqi taasoo kenya damiceedii iyo siyaasad kastoo ay dadhisay ka dhigtay hal bacaad lagu lisay oo loo qoray darsi siyaasadeed oo ay kenya weligeed iloobi doonin tani waxa ay ka marqaati kacaysaa tiimka soomaaliya inay yihiin kuwa dhan kasta aqoon iyo waayo aragnimo siyaasadeed dheer guddiga kenya waayo waa rag wax ku bartay gudaha ee dalalka reer galbeedka oo runtii ka diyaarsan dhanka siyaasadda adduunka maanta jirta taasoo wax weyn ka qaban karta badbaadinta dalka soomaaliya soomaaliya dagaalkii sokeeyey wuxuu u geystay maskaxdii dalka oo haajirtay oo loo yaqaana brain drain haddaysan maanta tiimkaasi aysan hogaamin lahayn soomaaliya waxaa hubaal ahaan lahayd in hantida dalka ay khatar ku sugnaan lahayd dibuudhiska dalka soomaaliya marnaba loogama maarmo qurba joogtada aqoonta sare leh maamulka oo fahamsan sida ay u shaqayso maskaxda ajnebiga waayo waxa ay la soo dhaqmeen oo ay la soo shaqeeyeen ajnebiga ugu awoodda badan ee adduunka ha noqoto midda siyaasadeed ama midda dhaqaale marka hore waxaa mahad celin mudan guud ahaan dowladda soomaaliya u hogaamiya madaxweyne farmaajo iyo guddiga adag ee soomaaliyeed oo ka hortagay dabankii dalka soomaaliya la doonayay in loo dhigo walaalaha kale ee soomaaliya wax ku bartay dalalka waaweyn waa inay ka fikiraan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dhismaha dalkooda oo aqoontooda uga faa'iideyn lahaayeen dib u dhiska qaranka oo lagu daysado ee raggan ammaanta mudan ee wadaniyiinta ah dalka dadkiisa aqoonta leh si naba ogama maarmi karo waqtigan adag taas awgeed waa in loo diyaar garoobaa qayb ka noqoshada dhismaha dalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa agoost 2019 ku tegay dalka jabuuti booqasho howleed wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda jabuuti mudane maxamed cali yuusuf oo ka warbixiyey kulankii labada madaxweyne dhex maray ayaa yidhi waxa ay isla lafagureen arrimo masiiri ah oo la xiriira amniga dhaqaalaha iyo arrimaha taagan ee gobolka halkaasi waxaa ka dhashay su'aal ah maxaa isku soo beegay safarka degdega ah ee madaxweynaha soomaaliya ee ku tegay dalka jabuuti iyo imaanshihii muqdisho wafdigii muhiimka ahaa ee hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka qatar ee inta uu madaxweyne farmaajo joogay dalka jabuuti dowladda federaalka soomaaliya iyo boqortooyada qatar waxa ay wada seexeen heshiiskii ugu muhiimsanaa tan iyo intii ay jirtay xukuumadda farmaajo dalka qatar wuxuu ballan qaaday in uu dhisayo deked casri ah ee magaalada hobyo ee maamul goboleed galmudug dhammaan dhaqaalaha ku baxaya dhismaha si dekeddaasi waxaa la sheegay inuu yahay deeq walaal taasi waxa ay astaan cusub u tahay in qatar ay qorsheynayso inay door firfircoon ka ciyaarto isdhexgalka dhaqaalaha ee geeska afrika gaar ahaanka soomaaliya intaba waxaa kasii cajiib badan in madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi cabdi uu isna booqasho lama filaan ah ku tegay dalka jabuuti su'aashu waxa ay isu rogtay maxuu madaxweyne ismaaciil cumar geele jabuuti ka doonay labada safar
waxa u dhaxeeyay wax ka yar 3 toddobaad hadaba maxaa xiriir ah oo ka dhaxaya booqashooyinka mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo muuse biixi abdi dhanka kale to wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya hoggaaminaya danjire axmed ciise awad ayaa magaalada mina ee dalka suuudiga kula kulmay mudane muuse biixi abdi iyo wasiir ka tirsan maamulkiisa labada wafdi waxay cazuumaad ka heleen boqorka suuudiga salmaan bin abdul aziz al saud hadaba kulanka wufooda labada dhinac ee mid si kadiisa ku dhacayba mise wuxuu ahaa mid hore loo qorsheeyay booqashada madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay timid kadib markii dawladda Saudiga ogolaatay in sanadkan mooshinka xajka ama xoolaha ee kasoo dhoofada kada barbara laga qaado xayiraadii saarnayd arintaasi waxa heshiis isaf garad ah ka yeeshay dawladda Soomaaliya iyo boqortooyada Saudiga waliba casuumaadda Muuse Biixi wafdigiisuba waxa ay timid ka gadal markii Muuse Biixi uu kala soo laabtay Abu Dhabi calool gubyo la xiriirta in Soomaaliland aan laga marti qaadin shirkii amniga ee badda cas geesta kale maamulka Soomaaliland wuxuu sheegay in shidaal ganacsi ah kala soo degi doonaan dekedda barbara laga bilaabo bisha October isla markaasna laga iibin doona ganacsatada sidaasi waxaa sheegay maareeyaha haamanka kaydka shidaalka ee barbara mudane Xasan Axmed Ibrahim Impasi inkastoo mudane Xasan Impasi uu sheegay shidaalka inuu yahay mid ay maamulka Soomaaliland soo iibsadeen misna meesha laga ma saari karo inuu yahay deeq Saudiga siisay Soomaaliland marka laga eego awoodda dhaqaalaha maamulka iyo dhaqanka soo jireenka ah ee boqortooyada Saudiga sidaasi waxa rumaysan ciyaal yar oo falanqeeya siyaasada gobolka waxaan sir ahayn in boqortooyada Saudiga iyo Imaaraadka Carabta xiriirkoodu mad madow soo galay marka ay timaado arrimaha dalka Yemen taasi waxa ay sababtay in labada dal ay isku aragti ka noqon waayaan siyaasada lagu wajahayo dalalka ee dhacabada cas oo ay ka mid tahay Soomaaliya qabiirada siyaasada gobolka waxa ay rumaysan yihiin in boqortooyada Saudiga doonayso inay Soomaaliya u adeegsato aalad cadaadis ah oo lagu xakameynayo saameynta Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay gobolka wuxuuna Saudigu ka faa'iideysanayaa xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhaxaya Imaaraadka dalalka Djibouti iyo Soomaaliya ifafalaha muqda waxa uu tilmaamayaa in Saudiga daneynayo Soomaaliya gaar ahaan dekedda Barbara waxaase la hubin habka uu u doonayo in meesha laga saaro Imaaraadka Carabta kol hadii uu ku tuhmayo qiyaano war laga soo xigtay laba ilood oo Yemeni ah iyo mid kale oo kulanka wax ka og ayaa yiri boqorka ayaa xanaaqiisa ka muuqday wadahadalladii uu la yeeshay madaxweynaha Cabdi Rabu Mansuur Hadi oo ay Saudigu taageeraan dekedda hobyo ee uu ballan qaaday dalka Qatar inuu si casri ah oo waliba deeq ah ku dhisayo waxa ay huwan tahay laba ujeedo oo kala ah mahadnaq ku aadan in dawladda Soomaaliya aysan u nuglaanin cadaadiskii ay saartay Imaaraadka Carabta si xiriirka loogu jaro dalkaasi qadar iyo in maamulada Soomaaliland iyo Puntland la tuso in maalgashi la geli karo ama la heli karo iyadoo aan la xaraashin dekedaha deeqna lagu heli karo dunidaasi haddaba su'aasha taagan ayaa ah sidee bay Soomaaliya uga badbaadi doontaa hirtinta iyo haraatida hagardaameynta ah ee Abu Dhabi isla markaasna uga faa'iideysan doonta isbacsiga Saudiga iyo Imaaraadka Carabta iyadoo ilaashanaysa masalixda qaranka dhanka kale ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka laabatay heshiisadii tijaabada ee badqabka gaadiidka ay wasaaradda la gashay ilaa 5 shirkadood qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ayaana lagu shaaciyay in shirkadan gabi ahaanba laga joojiyay tijaabadii badqabka gaadiidka ama Kowalwito lamana shaacin sababta ay wasaaraddaasi ay heshiiskani horey u gashay uga soo baxday dhanka kale to arimaha Soomaaliya iyo ugus sargaal ka tirsanaa ugus ayaa isku soo dhiibay ciidamada dawladda ee fadhigoodu yahay magaalada Xudar ee gobolka Bakool wararka ayaa sheegaya in sargaalkan uu la soo xiriiray ciidamada dawladda koor inta uusan soo dhiibin sargaalkan ayaa lagu magacaabaa Yarow Xasan Aadan waxaana lagu soo bandhigay Xudar isagoo ku hubeysan qorigiisa AK-ga 47-ka ah warbaahinta dawladda ayaa soo bandhigtay sawirka sargaalkan waxaana uu ka mid noqonayaa saraakiil dhowr ah oo muddooyinkii la soo dhaafay isu soo dhiibay dawladda Soomaaliya bal arrimaha dibadda ee Soomaaliya gabadha asalkeedu ay ka soo jeeda Soomaaliga ee Ilhan Cumar ee ka tirsan aqalka Kongreeska dalka Mareykanka ayaa dhaleeceen iyo weerar kala kulantay wargeysyo ka soo baxa Mareykanka iyo Israa'iil
الهان عمر ايا دوان قرال اي سودكس برتيدا تويتر كاكو عم باريسي بربورين لوغ استحارون اي لايدا هالشركة دا اسغارسين تهرمود وحا اينا كو باغدي ان لإلاليو وحيابها اساسيقو اهور مركة بلشدا ورقيس كا ايا الهان عمر كو دليعيي تاقير دا اي امو جيس شركة دا اسغارسين تهرمود او اي حرومو اي كو لايدا هاي قوب بادن ay burburiyeen ciidamada dawladda Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya The Times of Israel oo ah wargeys ka soo baxay Israel oo soo xiganay warbixino ay qaramada midoobay hore uga qortay ayaa warbixin uu daabiciwaan uga dhigay Ilhaan Umar waxa ay si aan qarsoonayn u taageertay urur xumaan ku caan baxay wargeyska Judicial Watch oo isna laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa daabacay qoraal uu ku sheegay in Ilhaan Umar ay dalbatay in la difaaco shirkad ay sheegeen inuu aasaasay qof lagu eedeeyay mar inuu maalgeliyay argagixisada Ilhaan Umar ayaa dhaleecayntan kala kulantay wargeysyada Mareykanka iyo Israa'il ka soo baxa ee u muuqda mid siyaasadeysan waxa ay hore Ilhaan Umar marar badan dhaleecayn iyo weerar kala kulantay warbaahinta u danjirtay Yahuuda iyo kuwa kale Banka kaleeto, dowladaha Saudiga iyo Imaaraadka ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan dhibaatada ay dowladda Hindiya ku hayso gobolka Muslimiinta ee Kashmir. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, Sheikh Abdul Lahi Maxamed bin Zayed Al Nahyan iyo dhigiisa Saudiga Aadil Al Jubeir ayaa safar ku tagay todobaadkii hore ee magaaladaasi Islaamabad. Xubnahan ayaa la kulmay taliyaha guud ee militariga Pakistan General Qamar Javed Bajwa waxa ayna ay u muujiyeen in ay garab taagan yihiin diblomaasiyiinta dalalkan ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin dhibaatada haysata muslimiinta Kashmir balse waxa ay ka gaabsadeen in ay ku dhiiradaan dhaleecaynta xukuumadani dalhi sababta ay wadamadani dhaca ee gacanka khaliijka aysan uga dhiirin in Hindiya ay weerar afka ah ku qaadaan ayaa lagu sheegay in ay tahay dhaqaalaha dalkaasi oo kordhaya wadamada Jordan Bahrain iyo Qatar ayaa dhankooda ka gaabsaday in ay ka hadlaan dhibaatada ka jirta gobolka Kashmir Hindiya ayaa ka mid ah wadamada macaamilka dhaqaale ee dhanka shidaalka oo kala dhaxeeya Saudiga iyo Imaaraadka bal dhanka kale to maamulka Facebook ayaa xanibay bogii rasmiga ahaa ee Benjamin Netanyahu kadib markii la soo dhigay fariin u dhignayd in aanay dadku dooranin dawladda ay carabi ku jirto kuwaas oo doonaya in ay nawada burburiyaan sidaan rag iyo haween iyo caruurba ku leenahay camaaliqada baraha bulshada ayaa sheegtay in hadalkaasi oo ka hor imaanaya xeerka ka yaala hadallada nacaybka ah iyagoo xanimay muddo 24 saacadood ah ra'iisul wasaaraha Yahuuda ayaa beeniyay in warka isagu oo bog ku qoray isagoo kan Rashida Peter Radio la hadlayay wuxuu Mr. Netanyahu ku qil sameystay in arintani ka timid qalad ka yimid shakhsiyadiisa ninkan xagjirka ah ayaa u ololeynaya inuu kursigiisa sii haysto markii la gaaro todobaadka soo aadan iyadoo uu 69 jirkaani adeegsanayo erayo nacayb ah si loo doorto isagoo xitaa sheegay inuu Falastiin ka goosanayo daanta galbeed gaar ahaan dooxada Jordan ugu dambeyn gabar uu dhalay boqorka dalka Saudiga oo lagu magacaabo Hasa bint Salman ayaa maxamed ayaa maxkamad ku taala magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska waxa ay ku xukuntay xabsi in ay bixiso ganaax lacageed oo badan Hasa bint Salman oo 43 jir ah ayaa maxkamadda iyada oo dibad joog ah ku heshay dambi ah in ay waardiyaheeda gaarka ah ku dalbatay si uu u garaaco nin ka shaqeeya cilad bixinta tubooyinka oo u dhashay dalka Masar ninkan ayaa la sheegay in amiirada sawir ka qaaday gurigeeda dhaxdiisa waxa ayna amiirada oo arintaasi ka carootay ninkaasi ku dalbatay in uu garaaco nin iyada oo ah waardiye gaar ah Ashraf Eid oo ah ninka jirdiilka loo geystay ayaa sheegay in waardiyaha amiirada markii uu garaacay kadib ku qasbay in uu dhunkada cagaheeda wuxuu sidoo kale beeniyay in uu amiirada sawiray balse sheegay in uu sawiray kaliya qolka qubayska oo shaqo ka hayay maxkamadda Paris ayaa amiirada Saudiga ku heshay dambi ah in ay gacan ka geysatay jirdil iyada oo adeegsanaysa hub sidoo kale ku dhaqaaqday fal afduuba oo loo geystay ninka gurigeeda lagu jirdilay gabadha uu dhalay boqorka Saudiga Hasa bin Salman ayaa lagu xukumay 10 bilood oo xariga iyo in ay bixiso ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo euro waxa sidoo kale waardiyaheeda lagu xukumay isna 8 bilood oo xabsi ah iyo inuu bixiyo 5,000 oo euro oo ganaax ah halkii aad warbixinadaasi kala socoteen waa idaacadda waddanka hadii aadan hore saaxiib u lahayn hadda la noqo adigoo taabanaya barta guudan ee loo yaqaan subscribe ugu dambeyna waxaan idin leenahay mahadsanidiin